بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوا شانل كنا فرحية كشين أصحاب تيدا قالي قا مركة لي مقال عسب لما انتي مر بجوكتان وان إذن سلامي ما توحن إنو ودا شارو تلوها إيقع مها آد أفضد آد نقرح بدن كفا إذي سيوعان مركو ورحن كبلا وانينا قعانتا قعانتا نسيدة تهد إذي موقتوصة إيا أسود ومربارنا يسا ودول سساريسا واد إسدول ساريسا وأفر حبو أفر حبا يصدا أصاريسا وحيرنا وحال ربا إنا تكلفو جيسيد مركا سيدا أكلفو جيسيد كديب هالكا سيوحا سوق آدان إسا شروطي رير أو غاقابا هالكا إياتكا ساريسا كديبنا متكلا يسوق آدان إسا ساس إدوهور كينيسا ما شاء الله وجدان سان إياكو ريجينيسا قعانتنا مدى اللباننا سيدا أكل ساس إياه أصاريسا شروطي دو غاقابا سوق آدان إسا ساس إدوهور كينيسا ما شاء الله een gacanta markaan saar kadib ayaan lugaha saari doonaa. Ugu horeyn hadii aad ku cusubtay channelka waxaan ka codsanayaa subscribe ina taabatid kadibna gambareelka taawsi muqaal walba u soo dhigo oo kugu soo dhaco insha Allah. Hadii aad gambareelka taawatid waxaan noqon doontaa daawadaha ugu horeeya muqaalada aan soo dhigana waad la socon doontaa kuma dhaafi doonaan insha Allah. Cunna karin iyo ilaan saarbo iyo routine ka waxyaabaha soo dhan waa ay ku jiraan waana idin soo badin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. een sharootada run ahaantii qofal ba saari karo wax ku dhibeysa ma ahan midada kale sharootada qaybtaan duusha kore meesha aan saaraayo iska horkeenkaas ee wad yar balaarin kartaa laakiin mid gudaha aad saaraysid oo afarta xaba ah waa inaad ka dhigtid mid dhuuban bal balaar hadii aad ka dhigtid waxaa waa dhuuq sharootada qurux kuma soo baxayso labada calaacalba saan ayad u saaranaysaa waa ujeedaan maasha Allah gacantaan markaad bogtid gacanta kale ayaad saaran kartaa een waxaan saarayaa faraha farahana mid duuban ayaad ku bilaabaysaa farta qaybta hoosana maxaa la dhahay mid hoosan waxaad ka dhigaysaa mid balaaran mid korana mid duuban ayaad ka dhigaysaa qoorux ayay ku soo baxaysaa insha Allah hadii mid koraad balaar ka dhigtid hadhow cilaanka wuxuu ka noqonayaa faraha qaab dar ku soo baxaya hada saan markay taa u jeeda waa soo dhameeyay gacanta kalna saan u saaro labada gacmood shuruudadu waxay ku fiican tahay kala qof ii saari caawi ma dhihisid adib un ba saaran karo tan markay qaleel ku noqoto aad dhameysta ayaa tan kala saaran kartaa een intaas kadib waxa sameynaysaa cilaanka ya marneysa cilaanka marka marisid cilaanka lama rabo inuu xadkiisa dhaafo sharoota meesha ku eegtay ku ekaanaysa qaleel markuu noqdo aad ka dhaqaysa kadib lugaha aad ay fududahay maasha Allah sharoota dheer soo qaadanaysa qaybtan kore sida u saaraysa lugta aad ku wareejinaysa labada dhinac halkan waxa la rafar yarad inay ku eegtahay mid kale dhinac ay ka soo qabanaysa xagga suulka aad ku ekeysiinaysa sa ujeedaanba intaas oo kaliya waay kadib waxa soo qaadanaysa laba sharooto oo dhuudhuuban ee soo qaadanaysa halka ay saareysa dhinaca kale ayad ku dhijinaysa sharootada qaybta kale ee macnaha ku dhijinaysa calaacasha dhaxda ayad marinaysa tan labaadna sidoo kale halkaas ay ku dhijinaysa kadibna dhinaca kale ayad gaarsiinaysa faraha sheekada lugta sheekada san ay ku soo dhamaatay farahana saas ayad ku dhaafaysa kadibna cilaanka ayad marinaysa cilaankana sharootada meesha ku eegtay ayad marinaysa labada dhinac ilaa calaacasha hoose qaleel markuu noqdo lugaha iyo gacmaha ugu dambeyntii maasha Allah saan quruuxda badan ayay kusoo baxayaan waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen please like and share asxaabteen u sii share gareeya jazakallahu khayran muqaalkana like no saara waan ku mahadsantiin daawashadiin iyo sidoo walba ila socotaan sharootooyinka fudfudud sida idinkugu soo badiyo like tiina iyo share tiina laga fahmo.